aynu ku bilownay sida uu daabacay wargeyska Sheba Intelligence ee ka soo baxay waddanka Ingiriiska sirdoonka dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa abaabulaya qorshe aad u halis badan kaas oo ay doonayaan in dagaalka ka holcaya bariga dhexe loo soo wareejiyo geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya wargeyska Sheba Intelligence oo ka faalooda arrimaha sirdoonka iyo siyaasada arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayeen sidii gobolka geeska Afrika looga sameyn lahaa saldhigyo lagala dagaalamayo kooxaha xuutiga ee ku sugan dalka Yemen si loo ilaaliyo nabadgelyada biyaha badda cas wargeysku waxa uu sheegay in saraakiisha sirdoonka ee Dubai ay si gaar ah mushkiladani ula doonayaan waddanka Soomaaliya oo dhacaha bariga Afrika juquraafi ahaan ku yaalla goob istaraatiiji ah si halkaasi looga xakameeyo weerarada ay ka geysanayaan biyaha badda cas iyo gacanka cadmeed kooxaha xuutiga ee ay taageertay dowladda Iran kuna sugan dalka Yemen dowladda Imaaraadka Carabtu waxay arrintan kala hadashay Yahuudda iyo xulifada reer galbeedka ee haatan dadaalka ku bixinaya sidii looga hortagi lahaa weerarada ay xuutigu u geysanayaan maraakiibta ganacsiga ee xamaaranaya biyaha badda cas iyo gacanka cadmeed iyadoo qorshuhu yahay in la sameeyo saldhig ku yaalla gudaha Soomaaliya oo ay leeyihiin Yahuudda iyo xulifadeeda reer galbeedka si halkaasi looga ilaaliyo nabadgelyada gacanka cadmeed iyo biyaha badda cas warbixinta waxaa lagu sheegay in qorshaha sirdoonka Imaaraadku uu yahay in ciidamada badda ee Yahuudda saldhig laga siiyo xeebta Barbara ee Soomaaliland si ay halkaasi ugala socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga isla markaana ay ugala dagaalamaan kooxda xuutiga ee ku sugan dalka Yemen wargeysku waxa uu intaa ku daray in qorshahani uu yahay mid aad u halis badan oo gobolka geeska Afrika loogu soo wareejinayo dagaaladii ka holcayay gobolka bariga dhexe ee u dhexeeya Yahuudda iyo xulifadeeda reer galbeedka iyo kooxaha ku sugan gobolka ee gacansaarka la leh dowladda Iran saraakiisha sirdoonka ee dalka Imaaraadku waxay la kulmeen madaxda mukhaabaraadka ee dalalka reer galbeedka iyagoo u sheegay in arrintani ay ku qancin karaan Soomaaliya haddii ay ka soo horjeesato xukuumadda Muqdishana ay tani kala xaajoonayaan Soomaaliland oo iyadu aan war ka soo celinaynin arrintaasi maadaama ay baahi weyn u qabto xiriir ay la yeelato waddamada caalamka gaar ahaan reer galbeedka arrintani waxaa loo arkaa mid aad u halis badan maadaama oo Soomaaliya ay u holci kadho si la mid ah dalalka bariga dhexe ee hadda uu saameeyay hardanka kooxaha ay taageerto Iran iyo Yahuudda waxaana la aaminsan yahay in marnaba aysan aqbali doonintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan marka loo eego in ay Yahuudda saldhig ka siisay gudaha dalkeeda iyadoo haatan ay caddaysay xukuumadda Muqdisho mowqifkeeda ay ku taageersan tahay dadka Falastiiniyiinta balse Imaaraadka Carabtu waxa uu ku qancinayaa xulifada reer galbeedka in haddii Muqdisho laga waayo ogolaanshiyaha saldhiggaasi ay haystaan wada cad oo aan shaki ku jirin taasoo ah inay hargeysa kala hadlaan saldhigga ay ku yeelanayaan xeebta Barbara oo ay aaminsan yihiin inaanay marnaba war ka soo celin doonin kooxaha xuutiga ee dalka Yemen ayaa caan ku aha in waddan kasto gudihiisa laga soo weeraro ay iyaguna ka falceliyaan iyagoo gudaha waddankaasi ku beegsanaya diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee isqarxinaya iyo gantaalada casriga ah ee ay ka heleen Tehran kooxda xuutiga ayaana dhowr mar u hanjabtay dowladda Djibouti oo dalkeedu uu marti geliyo saldhigyada reer galbeedka
waxayna u sheegtay in hadii gudaha Jabuuti weerar looga soo qaado dalka Yemen ay darbaaxo culus la kulmi doonto dawladda Ismaaciil Cumar Geele taasoo keentay in Jabuuti ay ku qanciso saldhigyada halkaasi ku yaala ee reer galbeedka in aanay sameynin wax talaabo ah oo ka dhana kooxda Huutiga madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in dib loo soo tarxilo Soomaalida qaxooti ahaanta ku gashay dalka Jarmalka ee diidmada ka helay dalkaasi kadib markii uu soo dhamaaday kulan dheer oo ay yeesheen hoggaamiyaha dalka Jarmalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay dalkaasi waxyaabaha ay diirada ku saareen wada hadalkooda madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxaa ka mid ah in 65,000 oo Soomaaliya oo ka timid Soomaaliya ay tageen dalka Jarmalka waa kuwa sharciga weyn aanan haysan kuwaasina ay ku jiraan qaar yar oo aan laga rabin Jarmalka dalkoodii hooye ee Soomaaliyana dib loogu celinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadkaasi tirada yar ee Jarmalku ay diideen dalkoodana in ay dib ugu celiyaan ay doonayaan in ay dadajinayaan ama fududaynayaan sidii dadkaasi ay dib ugu soo tarxiili lahayd dawladda Jarmalka dadkaasi lama sii qeexin inay yihiin kuwa diidmada haysta ama kuwa dambiyada ka galay gudaha dalka Jarmalka hoggaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf waxa uu sheegay in Soomaalida dalka Jarmalka joogta ay ku jiraan qaar wax bartay qaar shaqeeya qaar isdhexgal sameeyay qaar luqadda bartay kuwaasina aysan arrinkani qusaynin balse qaarka Jarmalku inay celiyaan ay doonayaan ay tahay tiro kooban oo arrintani ay si gaar u qusayso qobaradu waxay aaminsan yihiin in tirada yar ee hadda ay sheegaysa dawladda Jarmalku ay gadaal ka noqon karto tiro aad u badan oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee sharci darrada ku galay dalka Jarmalka shakina kuma jiro in sababta casuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Jarmalka waxyaabaha ugu waaweyn ay yihiin in lagala hadlo madaxweynaha ama la weydiisto in uu fududeeyo sidii dadkaasi ay dib ugu celin lahayd dawladda Jarmalku gudaha Soomaaliya qoraal ay soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay kulankani xasaasiga ee dhex maray hoggaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Soomaaliya labada hoggaamiye ayaa kulankooda si qoto dheer ugu lafaguray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada horumarinta dhaqaalaha taageerada dadaalka dawladda Soomaaliya ee la wareegida mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS tababarida iyo tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada waddanka iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geeddi u socodka dowladnimada Soomaaliya intii uu kulankani socday waxa uu hoggaamiyaha Jarmalka Olaf soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga iyo magangelya doonka oo uu dalkiisu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhaweeyo dadka ka soo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo dunida ka mid ah waxaana uu sheegay in Soomaalidu ay gaarayso kumanaan aadna ugu soo bateen sanadihii dambe imaashiyaha gudaha dalka Jarmalka ayaa lagu sheegay qoraalka ay soo saaray dawladda hase ahaatee mudane Olaf ayaa xusay inay jiraan tiro aad u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo sharci darro ku jooga dalkaasi kadib markii ay dambiyo galeen sidoo kalena qaarkood ay diiday magangelyadooda dawladda Jarmalka dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay kaalinta Jarmalka ee soo dhaweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaaliyeed wuxuuna madaxweynuhu la wadaagay dhigiisa Jarmalka sida ay dawladdiisu u danaynayso
إن دادك الصومالية دي قحوتيغا هاي هلان حقوق دا عالميغا بسم الله الرحمن الرحيم شروع دا مغنقلية دونكا إساقو عرينتا سيسيقارو غلاها الليهو غاميها جرمالكا إياه لغوشيغي قرالكا كولانكا لبدهو غاميها إياه